بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا ملك استو الدنيا كشوكتان كسو دوادا هبين كلا أو إنه مرتقونا هاي حبين كلا أو كم إذا حبنيه لأن يردي كوح لأوفو إن ها حبي محوها مركز هذا اللي يرد محوها يا هاين إن وقد داوتان مر والبا محوها ستار تي في وحس مر والبا كان برايب تبلاه إنه حلقة توصل وحين حدوسين دونا دمان داود يا شيء ذا نقول حدا إن buugyaraha aad meelaha ku aragtaan ama boorarka waaweyn ay ku sawiran yihiin kooxda qayb ka mid ah aanay ahayn dhamaanba xubnihi kooxda laakiin ay yihiin inta aanu isleenahay waa tu gaari kartaan wareysiyadan isaga hadii la hayda laakiin tiradoodu guud ahaan 20 baa hayd inta barnaamijkan aanu isleenahay ku fargelin doontaana waa ilaa 12 caawa barnaamijka aynu ugu magac bixinay taariikhdi iska caabinta iyo saameyntii kooxdi UFO waxay noogu martay engineer محمد بارود علي engineer مركور سودو ود ماسنتي ادي ود ماسنتي هي سيده وناغسن او نوغ سو اجيبتي اديغي اصحابتي كا هوريسبا انينو لو وداغنو بلشوينتا مرحله كميد اهيد تاريخ سو مرتي دلكن اسلام مركانا تابنيسي واخ كو درسي توغن دد بلشده كميد اهي اسكو ديان ان بلشودود مخو ها وخو قبطان انت انن اينان غودا جلين برنامجك وحن حسين لها هدي اد سي كوبان daawadayaasha inta halkan fadhiday studio haba aad kula wadaagto waa kuma maxamed baarud cali iyo siyo kooban taariikhdaadii hore waxaan maxamed baarud cali wuxuu ku dhashay waxaan ku dhashay meel ay hada awaare waxa weeyaan kelinka shanaad ee Soomaalida meel imi ka hargeysa u jirto qiyaastii 100 mayl ama 150 kilometer bay u jirtaa marka meel dibadeeda waan ku dhashay waayo reerku wuxuu ahaa reer guuraya iyadoo hayaan la yahay hayaan wa garanaysaa baan u maleeyaa dhalinyaradiin iyadoo hayaan la yahay ayaa aabahay sidoo ii sheegay iyadoo hayaan la yahay ayaa hooyo la waayay hooyo way dhaweeyday waqtigeeda dhawaa 9 bilood baheyd markaasaa ay dooneen aabahay iyo ninagaa Jibriil Bootaan ee qaraabaha in badan bay deedeen marba geed bay fuuliyeen si ay arkaan dusha uga soo eegaan kayntii ay ka filiyeen inay ku jiraan aakhirkii waxay ka heleen geed hoosti geedka wax la yiraahdaa weerane waa geed taariikh hore leh oo buugna aanu bixiyay taariikh hore leh geedkaas waxa weeyaan rag hore laba qabiil bay isku dilay marka saar rag lagu laayay meesha agteeda ragii lagu laayay maryahoodii cadcadaa oo brigaal xirin jiray ayaa geedkii la dul saaray si loo xusuusnaado saasaa dadku ugu bixiyeen Soomaalidu waa tii weerka weer cad bil xirin jirtay brigaal markay wax dhili jiraan geedkiisa lagu bixiyay weerana geedka hoostiisa ayay hooyaday dhabar ka saartay geedka jiridiisii halkaasana ku dhashay muddo laga joogo 4 sanado meel 2 sano dibadeed ba hooyaday dhimatay sidii darro kanay caadishay marka aabahay isagoo aan geel lahayn ninka aan geel lahayn bari hore tan lama weydiin jirin marka Soomaalidu geedka ku shirayso waxba lama weydiin jirin sababta aawadu dadba aabahay u yimi magaalada Hargeysa suu mala intuu u shaqeysto marka daara dhisay small hand briga laakiin wuxuu islahaa geel ifso rag la mid noqo geel ifso dib noqo oo rag la mid noqo marka in yar dibadeed aabahay shaqo kale ma aqoon in reer miyi u ahaa xamaalistii waxaan ku xarrawoonay reer miyigu waa kibir miyir marka adiga ayuu dilaali jiray sayladda Hargeysa annagu miyigii baanu marka hore ku harsanay aniga iyo dhammaan walaalahayn waxa dhacday habeen maadaama anagu aan ugu yaraa awr annagu haddana guureyna geediin la bixiyay halmala annagu haddana guureyna ayaan awr ka dhacay inaa ogtimeeyo Soomaalidu berigi hore markay guurayaan ilmaha yar ee hooyada dhabarkeedana ku cuslaada hooyadu qaadi kari weydo ayaan weli kabana loo timin waxa la saari jiray awrka guuradiisa awrka ugu hayinsan hayinka la yiraa waa awrka aan did ahayn wax kasta haday ku dhacaan ayaa la saari jiray anoo awrkaas saaran ayaan ka dhacay awrkii waqti salaadii hore markii geedigu xoogaa socday marka aabahay baa maqlay inaan awrkii ka dhacay markii waa la helay markii waa la saaray waa la igu celiyay laakiin aabahay baa maqlay inaan awrkii ka dhacay markaa saddexdiyadii inaan baa wuxuu geeyay wuxuu keenay Hargeysa xaafadda imka laga hadlo masalla ayaanu nimi halkaasaanu adeerkayo xiriyaha
dadka lagu soo xareeyay ariga marka miyiga laga keenay intaas ay dalkeen ayaan joognay in yar dibadeed baan aniga leeyahay malcamadana waxaan ka iman jiray halka masallaha ilaa sekretariyada sekretariyada waxa weeyaan danyu hargeysa agteeda ayaan ka soo lugeyn jiray waliba waanu kabalay marka kabalama lama haysano marka aniga waxa la yiri wuu yar yahay malcamadii sida ku gaadhi maayay hal la keeno jamaacada jamaac weyn baan cidaday caashacali la oran jiray aabahay walaal ahayn baa lay keenay inimo waaweyn bay lahayd marka labadeeda ku wada jiray bugul yaroo madaxa marka anigoo 8 jira 6 jira aanan hadana madaxa aan ka foorarsan jiray iraantiis aniga islaanta ku wada jiray bugul yar buu ahaa halkaasaanu ku wada nooleyn halkaasaan malcamadani ka tegi jiray ilaa iskuulka intaan ku jirayba haddaba ideeda baan doonayay yar ka taabto waa xusuusii igu wanaagsanaa baan soo maray buulka yar buulka yar wada dalool buu ahaayo waxaad moodaysay dhas inay subaxdii waxaana toosan jiray cadceedu markay koneyaashaa ka qabsato ayna toosan jirtay waxaad moodaysay iftiinka yara soo galay dhaska iyo cadceedu wada sameeyaan markay diday idaca jaabiheeda waxay odhan jirtay xaaji caashaha laygu yeedho iyaduna xashkana tirin waanu ogenaan xashka tirin iyaduna way sugeyn xaaji caasha islaantaan xaaji caasha ugu yeedhin islaantana kamay qaadi jirin manay bariidin jirin lamanay hadli jirin marka waxaan odhan jiray eddo aniguna ilaa abjad abjad miyaa garanaysaan idinku halkii gaada koowaad ee ku dhammaanaysa bilaa laga bilaabo ayaan mariya waxaan soo haystaa nin dee aada waxu bartay marka caashaan kul idada caashaan kula murmi jiro odhan jiray idda maa tegin xashne maa caasha xaaji caasha lagugu yeedhiya markaasay odhan jirtay inta milkhabada halkaa iska yara qaado ciraday tustay tiraahdaa waa reedhee intan da'daydu ti moogtay aabbahay 12 buu dhalay 12kan ugu weyn aabbahaana wuu ugu yaraa adiguna waxbaba matiid markaasaad ila murmaysaa diinigu la murmaysaa xaafadana degeynin waxa lahaa jamaaco weyn oo xaafadii diinta xaafadii culummada marka hayla murmin waxaan tegay haddaba sababta laygu yeedhayaa waxa weeye abubar khadlan 3 jeer tigi abubar khadlan miyaa garanaysaan waxaa la oran jiray waa la tegi jiray sida xashkana waa loogu wareegi jiray oo magaalada hargeysa waxay u jirtaa marka ilaa waxaa laga iman jiray dir dhabe waa laga iman jiray jabuuti waa laga iman jiray meelaha soomaalidu degto dhan waa laga iman jiray abubar khadle marka 3 jeer baan tegay islaamaha dhan way rumaysnaayen qofka 3 goor taga abubar khadle inuu xashka dadi waxaa kaloo tegi jirtaa intaa dadi baan ku yara dheeraanayaa sitaadkana way tegi jirtay marka arbaco kasta waxay tegi jirtay xaafad noo dhowo sitaadka laga tumo oo durbaanka ahaa durbaan la garaaco fooxa lagu rido bog maqsinkoo dhan ma qarsoomo oo la qaado si tooifaadumanabaay sow jadiica maalintaa bacadka kulul biya qabown oo maalintaa lays xisaa waayo nuux iyo wax lamidba qaadijiray islaamo way marqaami jireen durbaan baa loo tumayaa khashar bay cabbiyaan marka dadii intaasan la joogay waxaa layga qoray iskuulka dabeedna iskuulkan qudhacdheer ayaa layga qoray standard one-kii iskuulku wuu cusbaa cid kale kulmi jiray annagoo qudhac ku jiray sanadkii hore markaan dhamaysanay ayaa sanad labaadkii arday cusub la qoray waa 60 qiyaasii waxaa lana qoray marxanna la qoray 90 baa la qoray iskuulka markii sanadkii labaanu galnay ayaa loo baahday markay arday cusub la qoray layidhi ardaydii standard three berigii hore primary schoolku waxaa 3 sanood ardaydii hal la keeno sanadka 3aad gelaysiina marka waxaa la yidhi hargeysa MC school bay leedo primary schools 5 school bay lahay oo primary 5 umaad min 5 laga soo qaaday 5 arday saasi ku noqdeen 5 arday bay imin qofna ma oran kii 100 jiray imin uu yimin kiida biyad ay ku jiri jiray xaafadoodii biyad aydna uu yimin cidina kamay oran xaafadaydii maaha meeshaydii maaha waa lagu orod un baa lagu wada iman jiray qof waliba uu soo yaro qadiimi un waqtigii uu iman jiray aad iyo aad si wanaagsan baa daawadayaashuna waxay seynayaan inaan sii wado muxuu ahaayeen taariikhda dugsiga hoose dhexe iyo sare dabcan si aynu mar walba uga faa'iidaysano xalqadeenna waana wax laga yaabaa in badan inaan daawadayaasha ka xanaajin doono kulbaan kusoo yarcelin doono marka waa idulqaan doontaa muxuu ahaayeen adiguna marka dugsiga hoose dhexe qudhacdheer axmed gurey ayaad baxday waxaa tagtay markii dambe dugsiga sare ee muxuu ahaa sheekh 1900 iyo muxuu ahaa
marka dadka ajnabi oo dhan waxa uu yimaadaan dalxiis anagu waan ku cusubnaa de iska reer miyi baan nahay aan magaalada Hargeysa iska miyi un bayahay barigaada waxa uu miidhaa miyiga marka inama naga mid ah ayaa tagay club meel club oo lagu dhaansay tigeen inamadii baa waxa rabshay inama dhalinyaro marka sida dhalinyartii imka ay noqdaan gangiska lagu sheego kala oo skinheads barigaada loo rinjiray oo intay timaha xirtaan ee kabo waaweyn gashadaan ayay dadka rabshi jireen ajnabiga weliba ajnabiga marka inamadiiba inay inan bay ahaayeen way soo rabsheen halkii bay noogu yimaadeen gurigaana ku jira baa kasii lahayn waxaasaa nagu dhacay habeenkii waanu gurmanay sidii reer miyigii geel laga qaado oo kale reer geela la iska qaado si loo gurmin jiray ayaanu gurmanay waana loo diray klaabkii waxaa la yidhi taay maxamedin nagtaay ismaliyadin iska noqday marka waanu iska noqonay maa habeenkii baan tashanay sida geeli loo soo dhicinayo sharafti degtii soomaalidan u ilaaleyna marka waanu noqonay maalintii dambe ayaanu soo wada iibsanay taayo waxaanu markaa nahay 12 taay baanu soo iibsanay waxaanu klaabkii baanu geynaa klaabkii baanu tagnay haddaba nasiib wanaag nin naga mid ah oo aynu jiray Rashiid Cawleed ayaa wuxuu qof walba siiyey basbaas yar oo ku jira warqadii yaraa ee dukaamada saa ugu laabi jireen magaalada basbaas inta yara shaaha ayuu saa loo laabo ayuu qof walba yidhi basbaaska jeebka ku rido oo baa jeebka ku ritay klaabkii baanu galay klaabkii markaan xogaa ku jiraa qolada iskiin hariska naarkeen waa kuwa rabshadii bay nagu bilaabeen dabeedna anana xiska celiyaan isnari meesha waxa ku jira 200 oo qof klaabyadu kuwan yaryar berigii hore ma ahayn waxa ahayn baar waaweyn oo 200 qof ku jira markii dambe nagu yiraahdeen qolada la bouncerku amba kuwa xoogga waaweyna ilaaliya meesha klaabka ilaaliya lacagtiina maan idin celinaye dadkan yaan idin cawarina iskaga baxa markii hore waanu diidnay laakiin markii dambe waanu soo baxnay lacagteedana waanu qaadanay waxaanu galay meelo yar yar oo Brighton Lanes la yiraahdo Brighton Lanes waxay wadooyin yar oo ciriiri ah oo lagu qof qurun mari karaayo basbaaskiina waanu sirnaa ogaada markii laga soo baxay klaabkii 12-kii iyo barkii ayay soo baxeen qaar baanu dibadda dhugnoon haydin arkaan halkaas dhiga halkaas joogsada kuwa bay arkeen koodhkii bay dhigteen weliba kuwa libaxlibaxyada iska dhigaayay ugu cawaansanaaba koodhkii hablii la socday u dhiibtay way nagu soo yaaceen kii ugu horreeyey inamaba halkan kumaanaan dagaalamin waa naloo dhiibune ayaa saa wax ugu sayray basbaaskii liidariska waa nimankii ugu cawaansanaa dadka watay ayaa wada cabaaday oo dhulka ku dhacay basbaaskana waa garan kartaan xanuunkiisa markuu indhaha oo kalada ku dhaco waxay sidaadeen gaaladii horta waa la jabo markay kuwii madaxdaha qayliyeen dadkoo dhan way jabeen oo way isku dul daateen oo waa la yaacay waxaa la siibun ninka afrikaanka waxay la yimaadeen malaa falkii la sheegi jiray afrikaanka lagu shug iyo vuruug iyo waxbaa la sheegi jiray soomaa vuruug iyo wixiiba ay sameeyeen waa kuwan dee ragga daatay inin hubna may arki hayn hubaya aanu isticmaalo kale halkii adigu waanu jabin ciidanka in badan baad markaasii joogtay muxuu ahaa haddana dalkaasi ilaa muxuu ahaa 8-kii waxaad joogtay waxaad ka baratay muxuu ahaa jaamacadda Sunderland Polytechnic University oo aad ka baratay geochemistry dabayaaqadii waxaad kusoo noqotay 9-kii muxuu ahaa Soomaaliya waxaad ka shaqaysay meelo badan oo warshadii Mareeray ka mid ahayd dib waxaad ugu soo noqotay Hargeysa oo meesha sheekadeenan caawa iyo jalsadeenana u badnaan doonta ah xilliyada 1980-kii 2018-kii muxuu ahaa dhacdooyinkii dhacay waxaad ka howlgashay warshadii muxuu ahaa Pepsi Cola oo aad ka noqotay injineer iyo waxa weeye muxuu ahaa iyo sidoo kale maareeyaba xilliga hadaba si aan rasmi ugu galno xalqadeenii muxuu ahaa caawa marti la inooga ahaa bal waxaad noo sawirtaa shaqadaad ku jirtay iyo wadciga guud ee guud ahaan bulshada ku jirtay waqtiga waxa laga soo noqday dagaalkii Soomaaliya iyo Ethiopia ay isdiliyeen baa laga soo noqday dad badan oo qaxootiya ayaa yimid 12-kaam oo Hargeysa hareeraheeda ilaa Agabar ilaa dad badan baa kusoo noqday
dadkaas waxa u badnaayeen dadkii kilinka Soomaalida ee ku nool ee Ethiopia ku nool marka kaamkaas ay ku xareysnaayeen hargeysina duruufahaydu ma wanaagsanayn waayo ciidankii soo jabay hargeysu ku soo noqday halkii ciidankaas ay ka dadkooda si wanaagsan ula macaamil lahaayeen dadkaas culays bay saareen waxaanay ka wateen qiyaastii dowladda Soomaaliya oo markaa joogtay dowladda siyaad barre ka madaxda ahaa ee militariga ahayd waxay bilowday beriga culays inay saarto gobollada waqooyi waa xusuusintiina gobolka waqooyi wuxuu ka koobnaa ilaa dadkii lixdankii labada dowladood ee lixdankii isku darsaday oo markooda horeba aan si siman ugu wada nooleyn ayaa intii inqilaabkii dowladdii militariga qabsatayna culays gooni ah la saaray waxbarashada sida dadka kale looguma diri jirin ogaada waxbarashada bilgi hore maadaama af ingiriis lagu dhigan jiray halkan england unbaa loo diri jiray ingiriiskana calaaqaadka waxay kala goosanay markii nfd la bixiyey ee lagu daray kenya lagu daray ayuu ingiriiska ka goosanay calaaqaadkii markii dambe siyaad bariyey mina waxa la yidhi reer galbeedkii aan ka goosanno calaaqaadka waxaa lagu gooyin intii ingiriiska iyo maraykankii waxaasa laga jiray dadka koonfurta waxay tegayeen talyaaniga iyo wixii la oran jiray eec-ga beriga european economic community la oran jiray way tegi jireen markaa tacliinta xaynkaas inagu liidanay shaqooyinka dadkii badnaa ee dad badan oo laga saaray waxaa la yidhi niijiye fara badnaa beriga maamulka markii ugu horreysay dadku waqooyigu aad bay u galeen way ka maamulka way kaga wanaagsanaayeen xaggaa koonfurta haddana dadkii waa laga wada saaray shaqadii waa laga wada yiriyay oo sabab loo samaynin baac mushtarigu waa tii culayska la saaray oo waa tii dowladdu wax walba la wareegtay halkan hadda waxay ku nooleed baac mushtarigu xoolaha oo kale ku nooleed marka xilligaas qiyaas ahaan waa markaad hargeysa joogtay si toosa waa 1980-kii dhacday markaa waxaanu joognay 80-kii 90-kii ilaa 80-kii marka culayska badan ee dadka saaraa wuxuu keenay inaan dadku iyagaa waxooda qabsan jiray marka caafimaadkii tacliintii biyihii layr tirigii ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu daran ee dadka aan loo qaban jirin marka waxaanu ku fikiray inaanu maadaama aanu waxbarano dee weliba dalka lacagtiisi iyo cashuurtiisi waxna lagu baray inaan waxa aanu qaban karo ka qabanno layrka in yaraan ka taabtay waxaa masalan wafdi baa nooga yimi beryaha nooga yimi xamar oo ka mid ahaa madaxweyneheenii imika tego ayaa ka mid ahaa siiraanyo wafdiga dadku waxay ku yidhaahdeen haddii aad xaaskaaga doonaysa inaad geyso dhakhtar oo umulayso waxay kuu kalifaysaa layd la-aan awadeed inaad gaariga kusoo siraado in lagu dhaha gaarigaaga indhihiisa kusoo qabaha laga umuliyay bal waxay tahay mooye inay mu'aamarada kala mooyaane iyagoo shirkii ku jira gurigan shaqaalaha la yidhaahdo oo hadalkii wada ayuu leydhka bakti nimankii madaxda ahaa waxaa lagaga saaray layrkii gawaaridooda marka xaaladda waxay ku tusaa hargeysa xaaladeedu sidoo ahayd ambahana wixii adeegii bulshada oo dhan wuu ka maqnaa markaase weliba taa u dheereed culays siyaasiya oo dadka hawlyaraan lagu xidhayo qaar badan dee la laayeyba waxaasaa markaa annagu runtii waxaanu isnidhi markaa dagaal galab nagama ahayn markii hore laakiin waxay ahayd adeegii bulshada waxa u qaban kartaan u qabta waxaa naga horreeyey weliba anagu kumaanaan bilaabin guddi baa jirtay beriga hargeysa u qabata dadka weliba caafimaadka un ka shaqeysa guddidaasi waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo nool maxamed absute waxaa ka mid ahaa xaaji yaxeen baa ka mid ahaa daawuud yare iyo wadaad yare nima la oran jiray baa ka mid ahaa caribaaniyaani la oran jiray baa ka mid ahaa oo tujaarka magaalada ka oo la yaqaano markaa lacagtii kasoo ururin jireen iyagu dadka annaguna wixii lagu qabanayay dhakhtarka oo kale baan ogeyn jiray marka waa taas oo waxaa bilaabay markaa dadaalo guud oo dhakhaatiirtii kale aad saaxiibada ahaydeen iyo macalimiintii kale dugsiyada ganacsatadii dhammaan ay ku hagaajinayeen adeegyadii markaa bulshada ee la tabayay oo runtii adeegyadii dowladda laga filayay muxuu ahaa inay marka hore qabsaan xilliyadaasi kooxii ama dhalinyaradidaasi qoloba dhinaca bay dadaalkeeda ka gashay walow fikir ahaan hay-aduun in bulshada wax loo qabto adigu maxamed baarud ahaan maxaad istiri ku darso muxuu ahaa hawshaasi hawsha horta dakhtar aadan baan noo yeedho directorka ahaa cusbitaalka weyne hargeysa directorka ahaa isagaa maamulayay markaa isagaa nagu yidhi
dhaqtarkii hargeysa waxaan ogaanay dadka qaxootiga laftoodu waxa la keenayaa marka serious cudur xanuun baa adag jiray waxa la keenayaa dhaqtarka weyn marka wadana wuxuu yiri dadka qaxootiga asal loola macaamilo ama ha noqoto dawooyinka ama ha noqoto cuntada la siinayo wixii la mid ah ayaa ka nasiib roon oo ka wanaagsan duruufaha ay ku jiraan dadkan dhaqtarka la keenay ee u dhashay dalka u dhashay marka waxaan doonayaa inaan wax kaga qabtaan guddida tijaabta baa jirta iyaga lacagta waruurinaya idinkuna wixii aad ku darsanaysaan amba ha noqoto nadiifintii dhakhtarka amba ha noqoto sariir soo iibin iyo gogol soo iibin iyo wixii la mid a amba nurseska iyo dhakhtarada ka shaqeynaya meesha wixii loogu daray mushaharkooda yar waxay kala qabta marka taasaanu la wadnay tani doonayay inaan ka hadlana waxa ahayd waxaan qoray anigu waxaan qoray jaridadii yaroo layidhaha ufo ufo macnaheedu habeen kornowatiis weydiinaysana waxaa weeyaan runtii adigaa lagu daayay waxa weye dhowr jeer oo habeen adigiyo axmed muxuu ahaya si fiican uga jeeo marka adigaa lagula sugayba laga yaaba guudaha ufo macnaheedu waxa weyaan dabaysha kasoo horeysa naacowda kasoo horeysa markuu roobku da-ayo marka macnaheedu waxaan ujeedadeydu waxaa ahayd magaca waxaan u bixiyan lahaa guushii way noo soo dhowdahayeen yaan la daalin marka taasaan ugu bixiyay marka tii hore aanaa qoray tii dambena axmed baan la kaashaday waxaanan ka waday duruufahan jira iyo waxa ka jira waddanka inay dadku la socdaan weliba dadka u talinayaa inay la socdaan oo dadku eeganayaan inay la socdaan oo muuraha jira oo waxaanaanu ka sheekeynaynu ka shaqeynaynay iyo masalan xoolaha marka la dhoofinayo dhibaatooyinka dadka ka gaadha dadka gawaarida lasoo dego halkaa lagaga qaado oo la siiyo dad aan xaq ku lahayn oon iyagu waxbana ka bixinin waxaa ka mid ahay dhibaatooyinka ugu waaweyn halkan meeshan geedka imika dhismahan laydhaahdo iska wax u qabsada xagga sare saaran soo mataqaanaane maxaa la dhahdaa imika talo magaciisa xisbigaa la dhahda xisbiga berigaa waxa la ohan jiray iska wax u qabsada oo dadku dhiseen ree hargeysa oo ohan jireen baarlamaanbaan ku dhiganay makaa cirka saaran haa alaabtii la keenayba dad baa looga soo qori jiray xamar maluba la ohan jiray halkaa ka qaato oo ninkaa guri u dhisa ninkaa askariga ahoo alaabtana uga qaada halkaa waana cashuurtii dadku qaadeen waana lacag siyaaday weliba dadku iska ururiyen cashuur siyaadaa saarayd waqooyiga beriga oo iska ururiyen marka duruufahaasaan doonayn inaan ufo ugu sheegno oon ogaadaan si gaara waxaynu caawadii lahayna daqiqada hoosoda kudul istaagi doonaa waxa weeye waa joornaalka ufo oo runtii ahmiyadda caawa xalqadan aynu siin doona hadii lahayna magaca ufo markii dambe wuxuu raacay kooxdii oo dhan iyo dhallinyaradii oo dhan intaynaan su-aalaha kale u wareegin siduu ku raacay horta magacu siduu u ballaadhay maxkamadii baa dee hadal haysay ufo oo tiri jiray dada ufaa la keenaya markaasaasa magacu marka dambe muxuu ku raacaya way markii adigu aad bilaabaysay ead islahayd muxuu ahaa joornaalkan ufo bilow qoraalkiisa muxuu ahaa motivationka iyo dareenka kugu jira adigee ku riixaya muxuu ahaa fariinta si aad islahayd aad ku gudbisid maxay ahayd horta soomaalidu markay wax dareen leedahay way gabaydaa marka gabay waan iska waayo oo gulaan baan ahaa gulaan maa garanaysaa talo gulaan baan ahaa yacnii qof aan cod karahayn oo aan gabi ahayn maadaama aanan gebi karayn marka waxaan isiri qoraalkan ku gudbi qoraal saa awadeed baan qoraalkan usoo qaaday oon ugu qoray marka waxaanan doonayay in dad badan intay akhristaan jirada hoosteeda waxaan ku qori jiray horta xisbigan imikaan hel waxaan kusoo qaaday waxaan ku hoosta kaga qori jiray jiradan waxay kasoo baxda joornaalkan wuxuu kasoo baxaa guriga iskaa wuxu qabsada ee ku yaala idaacadda ayuu kasoo baxaa baan ku qori jiray marka waxay ahaydna in dadku ogaadaan duruufahan haysta waxaan ku kaloon ku qori jiray qofkii helow maadaama aanay jirin stensil wax lagu rogaa aanan haysa teebkiina waxaan ku qori jiray shan koobi baan hoos gelin jiray marka shan koobi baa soo baxaya shantaa koobi baan odhan jiray ku qori jiray oo kale qofkii koobi helow adiguna shan kasii dhigo sii qaybi marka waxaan rajeynaya in dad badan oo weliba dadka waxbartay magaalada jooga intay isgaarsiiyaan dabadnaad xilligaa marka mamnuuc baa ahayd in warbaahin gaara la samaysto ama waxaweye muxuu ahaa radio ahaatee ama qoraal ahaatee may jirin warbaahin waa la mamnuucay kuwii hore jiri jirayna waa la joojiyay beriga t v in kalena ma jirin idaacadina ma jirin waanu ogeyn hase ahaatee waxaan ogna haddana waxaanu ahayn waxaa la odhan jiray libaax inaa ogeyn ayaa lax ka rita ya ayaa lax ka rita kuwaas imaan aqoon baa lax ka rita marka saa awgadeed
dhibaatada nimanka ay yani waxay damacsan yihiin mabaanaan ogeyn anagu dhibaatooyinka dadka haystaan baanu arkaynaa oo islaahayn wax ka qabta laakiin rasmiyan sidii u socdaan iyo waxay damacsan yihiin la damacsan yihiin meesha ka sii daran anagu mabaanaan ogeyn runtii sida awdeed dhalinyartuna way ka dhirintahay maanta anagu haddii imika ay tiraahdaan halkan ay mamnuuc tahay journaal duruufii beriga ay ku jiraan hadda ku jirtaan oo ay la timaadaan journaalka waxaan dhalaa waa balukaadii uu iska tegi doonaa kani khibradan oo leedba malaha saamaxaakiin dhalinyartuna de way dhiirantahay waana loo bahan yahay inay dhalinyartu dhiiranaato oo ay ka damqadaan waxa haysta dadkooda laakiin inay khatari ku gadaaman tahay muxuu waxa qoraalkaad samaynayso runtii waan dareensanaa hoosta waan ka dareensanaa laakiin mar waxay igu jirtay intiinan iswada garanaysa eegoo dareenkan wada qabta idina ku sheegi mayso kamaan baqan ahayn qof agteeda joogo oo isheega anunibaad halkaas seed u qaybin jirteen inta badan waxaan ku qaybin jirtay meelahan dadku fadhiistaan iyo qof weliba inta badan qof maanaan dhiibi jirin arkayaba meelaha dadku joogaan baan ku tuuri jiray ay u badan yihiin way qadiyadu marka dambe waxay noqotay qadiyad ku dambeysay in bulsho badan oo ka bilaabantay hawshaasi xadhig iyo jeel iyo waxa aada u ballaaratay siday markaa muxuu ahaa ciddii marka horeba qarsoodii aad ka qarinayseen nidaamkii dowladda markaa jiray si aad barre iyo idinka oo ku dadaalayay inaan toos la idiin arag halkee muxuu ahaa wax ka dhaceen de waxaa jira dowladuhu weliba dowladaha noocani basaasiintu waxaa la yidhaahdaa yani dadkan usoo warrama dowladaha aada bay u badan yihi nin qoladan ugu caansan dadka sirta u shaqeeya tan la yidhahda mosad ee israaciil ayaa nin buu qoray wuxuu yidhi oo ka shaqeyn jiray mosada ururkooda siyaasadda sirdoonka israaiil nin ka shaqeyn jiro madax ka noqday oo qoray buug markuu ka tegey wuxuu yidhi dadka noo shaqeeya dadka waxa ugu badanba dad aanaan lacagba siina iska soo warrama oo iska jecel inay soo warramaan dowladda usoo warramaan dowladdan militariga ahaydna basaasiin badan bay diratay cid walba way ku darsatay ardaday ku darsatay bacamishtooyga ku darsatay cid kastoo meel fadhida makhaad fadhiisata way ku darsadeen sidaa awadeed bay kusoo ogaadeen in annagana iyagoona aanaan joornaalkanba qorin bay ka warrami jireen oran jireen iska wax u qabsadan aanu qabannay hadda si aad barre uu ku faanaa iska wax u qabsada haddana tan aanu qabannay bay lahaayeen waxbaa ku hoos jira lahaa marka kulli waxaa helaya dadkii usoo warrameeyeen mawaadicda aad xasuusatay inaad ku qori jirteen walo xili muddo ay ahayd haddana maxaad ka xasuusataa mawduucyada gaarkeed ku qori jirteen waxa ugu badnaa dadka cashuurta siyaadee la saaro iyo duruufahan ah adeegii bulshada oo aan waxba ka jirin oo aan cidi u jeedin iyadoo cashuur siyaadana weliba waddanka la saarayo oo dee koonfurtaasun lagu wado ayaa ugu badnaa oo dee waxyaaba badan oo kalena qof waliba qofka wax u baahda hadday noqoto inaad basaboor u baahato haddaad u baahato liisan baacamishori mar walba xamar lagu diray waxyaaba cankaasa dadku de ku toosaya manu ayaanu ku qori jiray ka hor intii aan marnaba aydaan isgaarin nidaamka militariga ahaa wax feedbacki meeday kaga soo noqday bulshada ama adiga gaar ahaan maadaama aad ahayd meeshu ka bilaabmayay toos ba kugu soo noqday wax falcelina oo ka yimiday bulshadii adoo marka horeba ku jiray garowe ahaa yani marka la qoraya muxuu ahaa xilligaas waxaan anigu xusuusanahay nin obsi la yidhahda uu nool yahan malay uu jooga militariga ahaan jiray oo aanu journaal u dhiibi jiray oo u geyn jiray saraakiisha militariga ay asxaabta yihiin inuu igu yidhi waxay yidhahdeen nimankii saraakiisha ahaa mabaanaan moodin inay dad joogaan dareensanay anagu baan moodin inaanu dareensannahay waa saraakiishii militariga ah ee halkan deganaa laakiinse arrinkaa waanu idinla soconaa hadda isna ilaaliya waa iyagu niman militariga ku dhex jirayaan oo saraakiil ciidana ah marka way naga yara waacaysanayaan way naga khibrad badnaayeen xagga dowladdan militariga imise cadad baad qiyaas ahaan isleedahay idinka baxay kahor intaan saddex umbaa naga baxay marka ka saddexaad bay dhacaysaa marka xilliga muxuu ahaa kaa saddexaad bay noqonaysaa ha sebtember oo kale aynu ahaa baa filaya novembarna waa nala xiray sidee markaa lagu soo helay inaad idinka ahaydeen tiimkii muxuu ahaa jireedkoodi intaad xusuuto nimankii geeyey warqadda geeyey u geeyey waxay u geeyeen ninkii la oran jiray meeshan la yidhaahdo dhabarjabintaa la oran jiray
kiiskii baana lagu soo qoraynayaa axmed dil qodobada 2020
دلك أنا القصور أنا القصور ها واي مركب معلومة هذي طبعا حوالي كسو إنه حلقة ظهرنا كل جسمي أما كلنا هراء كلنا دمنا كل جسم دون هدي لهاي الدعوين كدا عي أنت وحي كده بيسيم هو هاي يعني جودهن عدد سيارة كابن أو لورد غاء إلى حبيبي حجي أوردن عدد وصو كابتو تبي دون كور يجينا مركب مركي نلاك يعني ورقده اللي سكوت دعويني قفل بالقصور غري وحلقوا قاضي وضبطوا لقوا قاضي وقفوا اللي ما نن أجين فنتي عنا بفكان ذلك ورقده دي بدأ إنه أدرى إنه اللي برد كسر رما محيين قدو بضع عن كاس مراكو يجي مركي دل لقوا شيء دتكي كلنا وحيسو شيء دتكي مجالده واللي بقى أرضي ده وبدنا أرضي سكول ده ما دام أحمد يلا اللي بقى أحمد يقرب بدنا وكرباء معلمين هاين أرضي ده وحيسو شيء المعلمين توال الله ينيا مركات دتكو اللي محيس لك جارين ولا الله ينيا معلمينتي مركا معلن عن محكمة ده بقى نجني لجيني أيه ولا توجو ولا كاني محكمة ده أردت ذيك صوب حد فارح ومارو يقولنا بريجي وقتك بريجي وصوب حي أيه مبلي لو أكوني لكاني معلمينتي ها معلمينتي مركاها مركا معلمينتو دي واحد المدر كم إذا هوا مركا دكتور سقف سلف فارح ومارو مركا هالكاسي كبل عمتي دقح تركي مركا سوقي شين دقيستي أرديه وردمي إذا نو والله كان. مرور مرور ينحوسين هذا وذا شيء نمك والله بعثك في فبراير. ما معنيتي لا بعثك في فبراير واري سعتي أنا ورساسة أنا مغلينا أنا قن إذا بنا لما سوق هذا المنطقة لكن رساسة أنا مغلينا داعسة ما اللبادي وداعسة ما نسد حديني وداعسة رساسة مركان مدد بديد ومركب يقول رسالة لوك سوق قل هذا أفر تابلو أفر بلو بلو إن أنا أرجنا قيس كيجي حاسس كي يأهل كيبا مركب يقول رسالة لوك قل هذا نعرفنا أنت أنا الحي كما أنت سأنا الله يركن وحنا يمي مرك حب الداس العادي نمن مدحوك القصة بدرين حمر وكي علي تقول لك قبل سوا أنا ما قشين مو يعني إن الديلو كل ذي والب محي الدنيا إيه عبد المن الله دو ذي محي الدنيا وكي برجع ولا ساعتني سأو قبل شيء عن دتك تحسنا أنا رجوع قال على إن دتك كنا أركان ونمكن لما الله ينو أكون والنولي أيها هذا مستأسنا يرد بديد نمرك مارتش مركي قاعد اللي حديدي ما في لنا هيد مارتش اللي حديدي بنرجع محكمة ذا عرض مك عرض وكل ما تي نين لو رنشري بره هي عرضنتي عرض كل انتي بارك لنا دعوة عبي وكل دعوة عمين ضد بدن ولا حلو عرضي كتشرت عرض بدن كتشرت ويجي مركي إنه جو انتي أنا كتشرت شالك ما داري يجي كان اللي جي هبلي إنه ما بلها أديات طبعا وكي أحمد وكا هوري نسي جود نو وش الرحيه هبين كده وحيابي دعي مالمها يوتشيل كي إلى إتجارسين مها لبعدين شلو جارسين هالكاس أو أدمر كقاطين سمت كي وود حبسي وود يرا وجناتك هكذا ما حد يدير له إنك سواء نود وحنو دينا صعب تقارك ما حد كانوا مركانو عرض محكمة دي هبين مالن قرقة توحة أنت عصوق في الحكومة سديد لا تنقف في الحكومة مالن قرقة تي هبين كيبه أبين كونا لقى قادم أشي، ما عندنا الحكومة وإحنا اللي جي تشيلك هالجي سوين، تشيلك هو نفس مركز ذيك صوب حضن مالنا بتسقده، وأنا عندني أركهين، مركز تشيلك عسمت باب النور نقضي، أنتي هراء، والد كبرنا أركيني، دت كبرنا أركيني، أهل كبرنا أركيني، أنت أنا روكيني، دربنا روكيني، تشيلك أنا وجادة، غفيت تشيلك جيو عن بحنا الصدوق، تمركم بصهرة، تمركم بأذن وجوي مني. oo ka qeyra badna rag wax laga baa inta ku yimaado qoraa waxaan ku kaanad u baahantay dibadna dib u arkayis laakiin jeelka iyo dhaqtarkaba dumar ku baa soo hala wana laga qaaday habeenkii la qaaday waan xusuusanahay oo dumar ku dibadda taagtaagnaa oo ayriyan baa jirtay dibadda tumnaan oo 12kii barkii la koodi baheed dumar ku dibadda taagtaagnaa waxa la hanbal war ka hela meesha loo wado كعارب بيبي يبان لقاضي وانا اللي وضد السنة المري هبينك قال كعين وهني وهريسي انك ديجويني اللي هذا إبراهيم ديجويني يني لو نشري آدم جونو تشيل كهستي ودين تالله نحرسه أي مش نقول هستي إنه كان واحد مل دي بدو يسجن النسيحي يقولي قال كده قال ما ينتهى يسجن النوبه لي ودار دي النسيحي أكثر تعرف عن حسن ولا كفتمي ديجويني ولا حد كقمر سرقة فجأة هو كود تجي يتوبية نقال ما يه أو دعوة إنه حكوري ورمشنا الميل لما رأوا لها إنه الفهاء جابنا وبقرنا إنه كان مركب حمر بني لقي أفر هم كده بقى كبيرة إن هبين كي لبعض وحن تغني حمر
محمد وحنا تشوقني سد حبيبي هذا أحمد كان أحمد يها الكلام هو أقعد سنة على قريبه تدوسنا وبيكو حكنا يعني ما يشيل لما تنشر الأذين الصور كلها بدون هين قفده كهرية بكو دمنا يموي مركاين لحبنا على قريبه هالك لحبنا على قريبه هالك اللي إحنا وكلناه نرفعيه قلنا دي له يستين قلاب كعرفه أو مشرتنا runtii waxa weey muxuu ahaa taariikh ee dadankeega leh dhalinyaradana guud ahaan u sameeyayna samxo ahaa in macna u sameeyayna daawanaysa waxaana ka turjumaysaa sida bulshooyinka qaar kood ay uga soo dhaxbixi karaan dad isku deeya iyadoo wax walba jira hadana in wax wanaagsan bulshadooda ay ku soo kordhiyaan wacyigelin guudna muxuu ahaa in ka sameeyaan markii san soo sheegnay waxa weey waxad ku jirteen muddo aad iyo aad muxuu ahaa in u dheer bad ku jirteen oo dabeyaqadiisa wax soo baxdeen muxuu ahaa in بناء تنمى إن سومالي لان مركب مفهوم هاي إن كير قرا إن سورة أما سومالي إن rehabilitation reconstruction organization إن مفهوم هذا دريك يدخل شيء مفهوم مركز إن مركي عنو نمي حمر نلسود إن حمر نمي طبعا أنا أتبنى لسود وي إن أنا جو حقيقي كل في بوجن كير كارتا كل حضرة إن قف كنا جسوا ريها بيكون سود أي سياد بره العقل نو نسوسي بدل شن ضد العقل نسوسي فلما الغادي كريم مركان أنا صاحبنا آدم وصل له عادين وحولها وتهجر هانشري العقل المركب بعد كسود دشين كريسا طق غارو حسن دارا بسنة سنة العقل تيم خادير بان وصدح ذي وقت الدمودة كقابل سياد بره يعني صدح ذي بركي وانا كسر بحنا أفرتي مالها مخادير وفريلا تكسر عاد سوي شيء دانو نمي منو اللي بكيك بو ينرو كيرين كوفيان وكعبني العقد هو يكون في اللام ويدي شنو ضد يا سلاحين العقد هذا سيدي اهل الكهف كيف نقول ما دام العقد واحد كوغين العقي مالي تن باش انت لاقنا وحين نغطي وحان حب تراهين مركا وانا كتقني حمر بس مرة نقابلني تبوتون تبوتين عاد بنا لوغو سودو وي هذا نوع تقني حقي توبي مركا توبي مركا نتقني وحن نوغاني إني ظروف بدن تدقيق حي تدقيق حي تيجي تشوفني تد بدن أكلنا ودك جودي شيء كبرك على صناعة مركا ما دام أنا أضيع بس هي نقول إن مركابة وحن نقول قري مقعدا كره لكن واحد كله نترك راح بدن أكلنا نترك راح سما فلان سما إنه تدك عينه وحياة دريال كي بريجة هربا عين ودني إما كان عين ودني تدك مركا ساسا إنه أصلا من أول كاس صور اللورد ترى هالكابو صور هذه مركا وحوي واحد إيه بدنا كشقة يسين مركا دم بيه وحوي السوق لي أنا الكسور الكسور نقول دلك وحبر الشدة نظافة دا نظافة دي وجوه رسم مجال هذا هرجي سوي قرن سنين ده وحيد يقدم المجال هذا يميت كي يحب ذي الرصاص كي وهم كي بيسدح يعني مركا قال دي وجوه رسم كقعدان يعني ما يدان دالم بملا مركا يدك بدن كي لكن كان ناسها بلود بن بحني مجال هذا نو قريب كم بدها دكسيه لي يخبر شو اسمه سكول هذا هاو انه مقال وضن كي سكول فرم سيل الا ارقابه سكول هذا قرنوان بسنا قرنوان ريهابيليتيشن مالك سمعنا اي حياة بدنا عن كاس الصور كشقين شفت ان شركي بورو من الاكتيسا نجا منتدى يو سكول كيون ديبو بسنا شيخ خالد شهر يقول قشه وضياش الحين وحاصل نجا كم مسؤول الحين وصورنا ادوينكو وصورنا انت هنا سي سعون ادي انه محوها يعني اسلا داونا فيديو ده سو نوقنا بال بركه مخوها اديت ولا ده فيديو قاعد هيك ولو اجتو ان او كالمديسا بني ادمنيمه او روكو فيديي او كومتريستاي جهاددو laga siiyay dalab kale iyo qaar looga aqoonsan yahay dalka gudihiisa hadafka dibadda jooga in dadkeena badankiisa ninki dhaqaaqa kariya carari kariya amba mutacallim ahaa ee meel mara garanaya amba wax ogaa dhaqaalaha haystay amba khibrad adduun ba lahaa wax uu ka carray wadanka marka dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid a oo ugu daran dadkeenii amba mutacallimiinta ahaa amba adduunkaba wax ka garanaya way ka maqan yihiin
lagama yaabo inay wax weyn ka hayaan dibadaha iyadoo aan odhanahayn wadankii waa ka dambaysaana kaale kusoo noqdo haddana waxaan odhan lahaa wadankiina wuu idiin baahan yahay idinka laftiina wadankiina waa ubaahan tihiin waxba kuma qabtaan dibadaha aad joogtaan waa sheeko yaran aan idiin sheego waxa ka mid ahay maran yurub taa soo maray wadka ka shaqaysta dadka yurub jooga qaxootiahaanta u jooga nin waliba buu cabanayaa nin waliba wuxuu ka warramayaa siduu xoogaa yar uga qaadan lahaa meel nin ku raalli a joogitaanka meesha jooga ma jiro wadankeena in kastoo dhibaato badaya anugu markaan isa soo taagay ayaa kuugu horeynaysaba maadaama aad ka helaysa dad runta daawadayaasha waxaa laga yaaba inay qof kale moodaan aan ahayn muxuu ahaa lejidaarka ahayd ya marka waxay ahayd horraantii sagaashameeyadii qiyaas ahaan waa sagaashankii haddii aynu markaa si soo yar boodboodno oo taariikhda si aynu chance u siino muxuu ahaa daawadayaashana la fadhiya haddana markaa waxaa ka mid noqotay baarlamaan koowaad wasiir baad noqotay waxaad xuquulinsaan bal intaana si guud markii annagu aanu soo baxnay qoladii maraykanka ahayd baana qaaday badanka ayagun waxaan maraykan baan ula tagnay marka anigoo maraykanka jooga lay magacaabay shirki boorame dhexdiisa markii dadkii loo magacaabay baarlamaankii ayaa laygu magacaabay baarlamaan sagaashankii marka sanad meelahaasaan ahaa baarlamaanka markaana waxay magaca cigaal baa magacaabay wasiirkii dibada jinta kusoo shaqeeyo xoogaa ilaa sagaashankii aakhirkii todobii sagaashankii awalkiisa su-aasha ugu dambeysa ee aan taariikha kooban kusoo gudb maadaama aan soo koobkoobayo qeybaha hore haddaad u fiirsato sagaashankii waxaad aasaastay urur la oran jiray waxa weye muxuu ahaa samatalis oo xuquuqda aadanaha ka shaqayn jiray haddana waxaa tahay muxuu ahaa guddoomiyaha commissionka xuquuqal insaanka markaa hore maxaa kugu dheliyay fikradda haddana waxa weye maxay tahay muxuu ahaa hawsha muhiim sahaysa runtii maadaama sooriba waxay ka shaqaynaysa waxa wey humanitarian oo adeegii bulshada marka waxaa soo yaro korkordhay hadal la leeyahay dowladda waxba yara caburinaysaa marka anigii dhowr qof oo kale ayaa ku talagashay inaanu samayno ururka xuquuqal insaanka ka shaqaynaya marka dareenka mar walba ku riixaya xuquuqda aadanaha iyo marxalada adageed soo marteen sideen xidhiir uga dhexaysiin karnaa waxa weeyaan anigu waxaan berigii hore markaanu yaryarayn waxaan kusoo dhalanay badankayagu dee dad xoroh oo aan dhibaatooyinkanka aanay ka jirin xuquuqal insaankani wa kamay jirin runtii duruufo kalema weye markii dambena waa kan sii adbarree dadkii culayska caynkana saaray annagu markii hore aan ka shaqayno adeegii bulshadii ah dadka iyagana way noo damqadeeno way noo dagaalameen oo kumanaa khasaarin sidaa awyada annaguna waxa noqotay da inaanu dadka waxay aanu dhaanaba inaanu u damqano annaguna ciddii naga jilicsan taasaana gureefisayna hadda ka waran dareenka xuquuqda aadanaha iyo dalka guud ahaan alxamdulilah haddana si baalleed imika dowladda inagu samaysanaba inu joognaa xuquuqal insaan imika lagu tacdiyo badani ma jire wixii ka dhiman meelaha banbanaan baynu leynay buxbuuxinaynaa mooyaane wadankeenabay joognaa xoriyad baynu haysanaa waxaad doontaad ku hadlaysaa maanta nina lagaba ufayadintu qoro cidina kusoo xidhimayso oranmayso ufaad qortay waa alxamdulilah ilahay baa mahadle inta dad badan iyo asxaab badan baad muxuu ahaa saaxiibahaydeen oo socoteen su-aal mar walba aan weydiiyo muxuu ahaa martida kulankan barnaamijkan taariikhda ufo sideed u malanaysa asxaabtaadu inay kugu sifayn karaan ama maxay ku yaqaanaan talo asxaabtaadu jamaalana casbay haysanba aduu waxay yidhahdaan dadku badankoodu miyaad dhiig balahayn maxaad la diiri weyday ya waxyaaba badan adugu waana caroon malaa carada igu yar hadaynu egno muxuu ahaa videoyadan asxaabtaada qaar ka mida muxuu ahaa aynu egno dabcan waa asxaab hor iyo asxaab dambaba markaan leeyahay wadadooda shaqaysayn umaan uga jeeda maxamed baaruud iyo halganki ufa wuxuu ku sutan yahay halga nabada oo looga golleeyahay sida xuquuqda iyo xoriyaadka ummaddu ay u heli lahayd iyadoo dhaqdhaqaaq nabadeed la samaynayo oo ummadda loo halgamayo maxamed baaruud kolkaa waa shaqsi taa ku sutan cid walba oo ka shaqaysa hore ama gadaalba uga shaqayn doonta arrimaha la xidhiidha halganada ummadeed ee xuquuqda aadanuhu ugu horeyso waxay noqonaysaa qof mar walba ay maanka ku hayaan ay ku hirtaan taariikhdiisa akhriyaan halganku soo maray iyo nafhuriddu soo marayna runtii aad iyo aad ay ugu dhiirigelisa in shaqada lasii wado oo dadka tirada yar ee reer somaliland ama guud ahaan soomaalidaaba ee dhaqdhaqaaq caynkaasoo nabadeed
ولكن هناك الكثير من الناس يقولون ان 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 ayuugu suntay dadka reer Soomaaliland waana dadka mar walba ay tahay in loo mahadiyo loona abaal gudo loogana warhay halganka culus ee umada Soomaaliye Maxamed Baruud 67 kibaanu isbaranay dugsiga sare Sheikh Buha anna dugsiga dhexe baan aha markaa labada iskuul baan u wada ciyaar jiray isla secondary u ciyaar jiray taana dugsiga dhexe halkaas aan ku wada ciyaar jiraan isku baranay markii life ka loo baxayna waxaan isugu nimid warshadii mareeshay marka warshada sonkorta ayuu ka shaqeyn jiray kimis buuha ee diyadii baheed markuu xogaa sanad nala joogay xogaa dibadna wuxuu u soo wareegay xagga Hargeysa oo qolada kolo ku soo wareegay de markii wadanka imka la soo galay isagoo wasiirada aan u imi marka waa nin taariikh dheer leh waa mahadsan yahay isagana waa salaamaya maxamed baaruud cali يعني أقوم ونعكسهم ما نقوله يا هاي إنك استوب مقرن ساي إلا مدة فرتمية صناعة أن أغاني محمد بارود علي وحوا أردي دي آد نوبه الرئيسي آد نوبه الرئيسي أن يكون دين ترني أن يصلحين طلب محمد أو كلام هذا نقول يعني وحوا إلا يا عرور ما دي مركو استندر وان كها إلا يا مركو فون فور كبهاي شيخ سكندري سكول وعنين يا هاي وهو يريه وحيابة بدن يعني وحبر الشدة طبيعة في عن لها كبد آذي عياري تريونا ناركي بقف صوماليو انتي مارك تي كقفي عنا كبد بريقي أخرى محمد بارود علي وحبر الشدة من عربي إنجليسي سليح ده سبتة ده اللي كان بها أردي دي قسر يسيح لقا بريقا واحد لقا يتري امتحان كنت تيسي ده ليلا 70 إلا 71 يعني تطبعتك إلا كوبية تطبعتك يا أرضي دوغوس الرئيسة وحال جيجر إنجريسكا طب ترى السجع إيو صاحب كيبا محمد حاشي محمد عمر حاشي وحال رجي جوس الرئي وحال برجان ويريرين وحال ورنش نطلب محمد إيو من صاحب بدي أكلة من غضن طن وبرجو هو اللي يسكت دين تري وانين رير رجيسا رجيسا ونن مركاين كون كون قال يسكت كا waalay yaqaanay waxa lagu tartamay jiray waxbarashada waxa lagu tartamay jiray kubada waxa lagu tartamay jiray wax wanaagsan oo dhan runtii waxa weyn waxa muujinaysaa oo waxa weyn ka ahaayeen dareen guud oo aan laga sameeyo hadiyad waxa muxuu ahaa in gabadh kamida mutadawiciinta barnaamijkan ka shaqeynaysay ayaa waalidkeedu wuxuu leeyahay macallinka wuxuu nagu oran jiray maxamed markaan sagadiriga deganeynay sida uu lahaa dhaktarku hadii waxbarashada noqoto number 1 sport number 1 handsome iyo qurux iyo inta way ku daray waxa la isoo gudbiyay waxa la isoo sheegay aniga ee sales ku waafajisan isku waafajinaysay ciyaaraha waxbarashada iyo hadana waxa weyd maxaa xaragadii oo waayay wallahi waa bis caawinayeen baad sanad saad markaa waqtiga firaaqada iska ciyaarto markaa waad helisa tacliintina way ku hagaagsa okay waxaan ugu gudbin doonaa dilahayda ee daawadayaasha video kooban oo dhalinyarta ana waan ka horisin doonaa dilahayda laakiin su'aasha ugu dambeysa dhinacyada kusoo gabagabeynaya 2010kii waxa dalka ingiriiska soo bandhigtay ee buugaagii ad qayb ka mid ah taariikhdaadii ama taariikhdiini kusoo kumxuu ahaa bandhigtay the morning tree ee buuga magacii ama magaca noogu celi ee fikradda waxaan baarsayna maxay tahay waana buuga kooriyaala dabcan si daawadayaashu wadaagaan waaye in yar baan ka horisin maalintii habeenkaasi aad baray lacagta badan siiyay markan hor dheelkii tagnay dadkii noogu soo horreeyay waxa ka mid ahaa laba dumar oo oran jiray Catherine iyo Noreen Michael ayaa noogu soo horreeyay marka taladoodii laba arrin bayna siiyeen yahay arrinaha ku soo kordhay waddanka iska ilaaliya waxay tiri waxa la yiraahdaa AIDS oo aan anagu warkahayn ayaa ku soo kordhay dhalinyarana waa tiinay islaaliya waxaan ka soo baxdayna inta xusuusin tihiin wax ka qora aniga kaasay ku kulfeenan ayaan horta xusu intii jeelka qoray markii dambena dadkii akhriyay waxay lahayn markaad waxaanad qortay waxa la odhanaya qof maad ahayd yani markaad taasay ku lifteen in yaraantiina ku noqon aadiyad markaa runtii imikana waxaan ugu maqaalay inaad ballaarinayso aad muxuu ahaayeen aad kordhinaysa hadii ilaahay akhriyay dambe intii aan wasiirka ahay intii ka dambeysay waxa san ku soo diray Soomaalina waan wadaa aan jirtay February wareedan
oo aan uulin agab caafimaad oo aan joogin dhakhaatiir ku filan ayda macnaheedu inay xoogooda ku darsadaan ka bacdina waxa loo arkay inay ahaayeen dad kacdoon wada sida daraadeed waxa timiday in la xiro runtii saameyntii ay ka tagtay ee ay ku yeelatay dhalinyarada hadda maanta joogta wili way jirtaa ufo dabayshii waaga bilaabantay ilaa hadda waa mid dhalinyarta Soomaaliland oo dhan ku jirta gobol walba oo Soomaaliland ka mid ah waxa ka socda oo ku yaala public libraries ay gacanta ku hayaan naadiyaal akhristayaal oo gobol walba ku yaala ujeedadoodu hadafkooduna ay tahay inay la dagaalamaan jahliga waxa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha ay dhalinyarada maanta jooga ay gacanta ku hayaan urur sidoo kale loo yaqaan Rajabeer Geedbeer oo laga aasaasay magaalada Hargeysa oo aasaasay arday ka soo baxay ama graduate ka soo baxay jaamacadda Hargeysa environmentalist ah oo damcay in Soomaaliland mar labaad ka dhigo green baaqaya dhalinyarada Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxay noo balan ah in aynu wadankeena ka shaqeyno sidii aynu horumar lahayn tusaale wanaagsan aynu mar walba dib ugu noqono taariikhdi ufo way runtii wadareenka inuu ka duuleyna ayaa su'aalahooga muxuu ahaa in qaadan doona waan ka xumahay in intii ugu badnayna aan muxuu ka qaadanay laakiin waxaan soo kooban doonaa diila hayda deedna gacanta taago qofka magaciisa sheego su'aalahan uu ururinayna deedna jawaabey ku soo gabagabeyn doonaa diila hayda soo dhawaada yorta farxad bay tahay inaan ka soo qayb galay barnaamijkan quruxda badan ee maxamed baaruud cali umar martida ku yahay waxa harto ku faraxsanahay in maxamed baaruud uu ka soo baxay iskuulka anigu aan imika ka soo baxay iskuulka quraadheer leeda inuu ka baxay way farxad yahay oo kaga mahadnaqaya barnaamijka quruxda badan su'aashaydu waxay tahay maxamed baaruud iyo aadan ba waxay qoreen laba buug oo ingiliisha oo monetary iyo buug kale oo aadan qoray sidoo kale waxa jira jaamacad isaguna macallimiintiisa hayna buug ingiliisha qoray oo fa taariikhdood badan ka xidmooda in ingiliish lagu qoro aan anagu dhalinyar haa markad eegta dalka joognana waxa weeye soomaaliga aad aanu akhrinna oo maadaama luqadda ingiliishtaan ahayn afkayaga maadaama markaa aynu ognahay in caqabad badan ka jirto dhinaca luqadda ingiliishta ardaydana haysata maxamed ahaana aad sidaa quruxda badan soomaaliga ugu hadlayso waa maxay caqabada ugu weyn ee haysata inaad soomaali aad ku qorto buuga bismillaahir rahmaan rahiim aniga magacaygu waa yaxye ardayda jaamacadda imka ku jirtaan ahay adeer maxamed aad ugu mahadcelinayaa imka sidaa quruxda badan uga qayb qaatay shuuga iyo sida uga soo qayb qaatay markii hore saan Hargeysaan oo si fiican uga deganaano hawsha soo gashay aad maxamed macallinaya su'aashaydu su'aal in yar waxaan mudaynay personal tahay waxa weeye markii ugu horeysay issue ugu horeeya toos arto jaraadka UFO markii ugu horeysay imisa jir baad ahayd exactly age kaagintu haa su'aashaydu waxa weeye aniga idinka waxaas magacaygu waa Nasiiba idinka waxaas aran u soo maray wadanka oo laga bilaabo voluntary iyo dhibaato maanta halku joogo wadanku raali maad ka tihiin both shacabka iyo dawladda su'aalahaas in muxuu ahaa kusoo gabagabeyn doona hadii la hayra barnaamijkeena waxaan waxa uu ogolaatay inaan kala horeysiyo si aan muxuu ahaa aan u wanaajisano muxuu ahaa guud ahaan su'aalaha waxa kamid ahaa hadaynu si toos ah ugu noqono sida muxuu ahaa waagta aad qorteen adiga iyo saaxiibadaaba afka ingiliiska aad ku qorteen soomaaligi ma waan aniga laftayda isweydiiyay marka maadaama aynaan buugaag badan oo markaad wax qoreyso waxaad u baahan tahay inay wax ku taabtaan marka buugaag badan oo la raaco oo Soomaali may jirin maadaama iskuulkiina af ingiriisina ku dhigan jiray oon buugaag badanna akhriyay waxaan
مل لين رعوي يعني مركا في إنجليزي لين رعوي بدنا الصومالي وقر قرين إما كوي بدين إما كملعب صومالي وابن كقر لها لكن بريجا ميتشرين بوجا في الصومالي هو أمبل لين رعوي وتصير مركا فريدين شقيه قبل بال مركا وفق إسقاع بريشرين مركا استوني يسعبره مركا تازا نوكل في تبوا كثيرة لين كده سدوا حلو قري رع أيون بان الصومالي قالوا إما كان لكن بدلين وأنا قلت فيبر وريبان أنت كوها إن شاء الله. إن مركّاتر شو رأيك قرر سنو بسجل بهذا؟ كم تكمان الشباب اللي هو فجابة أنا قارنا قارنا أيوة. هذا سديد اللي أتندم سجل الله أتندم له. واي إن مركّات إكتو ما أنت حالا ده الكشرو سيدو قيمين له ضد الدولة. أنا ده حكوا قيمين هي هرتا قفكو حكون أكسي هي. مي قبل لورنشري، نكو هادو الدنيا وبعدو دروفها وكتشرو غير كيس، وينو كتجا، وصايعا مراه كلاي أكتيس أنا، وقيا صدو حوقيا سهلي، بقى أنا وحنا سلي برجع بالدولة دي هاتشرتيل لكن س دتكو حسارة ولا سبلا حريد مي هيسن حريد هاي دو قاليسن نلاش دتكو أنا وحنا دام وحنا ندرنا حدو ولن حريتنا هاي السنة حيوانك حكم الدوني روح نسلم ما أنت حريت يقول أكسب أنا أيام هاي السنة واللي بقى أنك وقت يقول حكوا صلوا معي اللي بتويني يو قال العسى إذنكو حب لعب السنة ورشيني إذا حريت هاي السنة وحكوا درستان من بين اللي ديهم مركا نقولون أكسنة ده دوني السنة ده كدر صلا قفل وح كدر صدو يالنا رنتي هالكاسة نكسو قبل قبلين دونا حبيب والله مركين قبلين قبل قبلين برامج شو حن حسوس إنه برامج كان إنه تاريخ ذاكو دي بيقول إيجنا إنا نوحين برامج ورباهينات كلية لكن ويا هاي برنامج سري مركي إنه داوداش كبدو تباحي إسكاش علم بارستا يو ورباهين تدح مرايا وإن هربنا إن توب تاير رعضو مستقبل كمتوها ورباهينين ورعان إن هل كاسين كسوق بقبين دونا برنامج كيني عاوة وحي نوع مرتيها محمد بارود علي إنت نكل مدونو هبين كال أو إن لو كل مدونو حبين كال أو كوحدة أفاة تا سيدا إيو نبت قليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.